allahmasalla alaa sayidina mawlaana muxammadi waalaa aalih wasaxbi wasalim awalan waxaan salaamayaa khiyaarta halakan fadhida iyo wixii islaama oo ina eegayo ina daawanayo codkeenna dhegeysanay iyo wejigeenna waxaanku salaamaasalaanta laisugu duceeye asalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib waxaan ummadda u sheegeynaa cid joogta iyo cid maqanba shirkayaga kani oo run ah inuu ka madax bannaan yahay siyaasad iyo dowlado inuu yahay shir dhaqan cuqaal iyo aqoon-yahan iyo culimmo ayaa halka lagu fadhiya shirkaas galabta waxaa kallifay dhibaatada laascaanood ka dhacaysa baa loo adkaysan waaye waxaa maalintii hore layslahaa waa joogsanaysaa maalintii labaad waa la hadli lahaa waxaa layslahaa waa joogsanaysaa waxay noqotay wax u midabeg xasuuq iyo isirguurin hadalkaas aan ku hadlayo waxaan wakiil uga ahay dhaqanka puntland qaybo badan oo ka mid ah cod nin keliya inuu ku hadlo aanuna kulligayo raalli isaga nahay oo aan wakiil uga ahay mudug nugaal iyo bari iyo karkaar sanaag iyo sool waxaan leeyahay walaalayaalow muslim baynu nahay soomaalina waa nahay dadkuna maragkan lama cilmilaa adduunka dhan oo la duubay ilaahay agtiisa qof islaam ah oo xaqdarro lagu dilo baa ka culus sidaas diinteennaa qabta dadkaas waad og tihiin waa muslin deris baa la yahay xidid baa la yahay qaraa baa la yahay cid walba markii la eego waxbaa isu gelaya soomaalida wax lama kala aha dhaqan bay leedahay hoyaatin iyo isu dhowaansho iyo wax istar iyo isqaraabaysi bay leedahay waxaan leenahay maamulkaas waqooyi waxaanu leenahay qalad baa gasheen weyn weyn oo soomaali aada moodi kartid inay isugu gurma kardho oo laysku baabi'i karo arrintaa ka noqda ilaahayna waxaa aada geysateen uga toobad keena dhib dambena yay u dhicin in qof lagu raadsanayo aqoonsi dhiiggiisa la daadiyo mustaxiil weeye diinta islaamkay mustaxiil ku tahay qaynuunka bini aadamku ku dhaqmo oo ku kala socdana waxay ku tahay ceeb arrintaas waa ku eelinna waa ku celcelinaynaa ha lagu fakero maalintaa waxa hortaada yaal keliya saacadda oo kuu muuqda adduunku maaha waa ka daba dheeryahay bel hadday bilaabato daaba laqabta iltadabalaqabto malebaal dadka ka waa ogtihiin ilaaha baa dhureeyey ilaa ceerigaabo iyo jigjiga bay degan yihiin walaalayaa waa og tihiin saasaa laydinku soo laaban yahay laakiin looma diyaar garoobay soomaali in la xasuuqo ama lalaayo ama dhiigooda la daadso yaa walaalayaalow dib isugu noqdo dib isugu noqdo ciidamadiinna la hadla waxaannu og nahay inay si fiican u hadleen dhaqanka reer shiikh isxaaq haashaa lilaahi dad badan weeye waxaa reer shiikh isxaaq guurtidooda iyo xataa xusbiyadooda inayan u midaysnaen waa og nahay dad gaaroo dana gaara wata oo wax ilaashanaya oo ka iibinaya gaalo nag dulkaa joogno oo aqoonsibaanu kurabnaa saaaa dhiiggaasku daadanaa a rtaiwaloo dulqaada kara ma aha anagu oranmayno ciidanbaa halka soo gurgurana iyo dhiig baan daadina ti dhaqana maaha aamulanagueeaumadejiro aahaqa waaanu leaandu lenaay nuao hadalka intii xikmada inaad qaadataan wixii kalana iskaba sii daysaan baad xaqu leedhi dadkaas waa aragtaan maamulkan hadda puntlan ma aha waay wataan caod waawataan calanka soomaaliya waa lawada ogyahay looma diidano cid u diidi kadhaana ma jirto qofkuna xor buu u yahay shareecataalislaam iyo qaynuunka caalamiga ah intaba in cod laga qaado meesuyiad waarabaa loo daayo laakiin aqoonsi baan kugu raadsaqoribaankugu toojargaraynaya war qaiganukujiro garam qaigala gaaaysogaranmaysa hayna ku celiwayaali laga joogo laba boqoloo sano iyo ooreerreerintalaysgu duulo maalin boqolla furan jiray hayna ku celinnderayaal walaalayaal waad yeesaan waantooa waanooawaantooa wiii aad gaadheena ka toobadkeena nimankaasna oriyadooda u sii daaya waa salaamaya mar labaad yo mar sadexaadba ummadana daawanaysa iyo dadka halka fadhiya si aada ugu adeegato bremier wallit keliya taabo batanka bay ku aadi kamirada q rka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faah-faahin kooban taabo next kadibna conferm ugu dambayntiina geli mbinkaaga si aada u dhammayso iibsashada bremier wallet waa habka ugu casrisan ee aada ku adeegan karto maalin kasta